waxaa sharaf weyno ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland iyo wafuudda sharafta leh ay nagu soo booqdaan goobtii aan ka dhisaynay ee waddada nabadda ee magaalada Gaalkacyo, waddadan oo muddo socotay, wejigeedii labaadna saaka madaxweynuhu si officially noogu dhagax dhigi doono. Mudane madaxweyne, waddadaani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybti koowaad waxay ahayd 1 kilometer iyo bar ee waddada Buulabacley iyo Cabdullaahi Ciise oo isku xiraysay labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, suurto gelinaysayna dadka walaalaha ee magaalada wada degan inay si nabadgelya isku dhex maraan, ganacsigii kor loo qaado, horumarkii uu kor u kaco. Waddadaani waxa weeye waa wejigii labaad, waxayna ka bilaabanaysaa meesha hadda aan joogno oo ah waddadii weyneyd ee Soomaaliya isku xiri jirtay gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxayna u socon doontaa dhinaca bariga, waxay tegi doontaa ilaa iyo 5-star iskooyska 5-star, waxaa la yidhaahdaa waddada Cagaar Weyne. Halkan waxaa fadhiisan jiray biyaha roobka, ka xilli ayay fadhihi jireen. Xaafaddan dadka ku nool dad yar baa joogi jiray, inta badan waxa weeye biyahaas ayaa barakicin jiray. Nadaafad darrada ka dhalata iyo kanaacada awgeed bay uga tegi jireen. Runtii waxaa hadda ka muuqata bilic ka duwan tii hore, waxaana sabab u ah wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo ay hoggaaminayaan labada guddoomiye iyo labada guddoomiye degmo. Labada shirkadood oo maxalli ah oo laga leeyahay labada maamul ayaa shaqada tan wada, shirkadda Kibaarko oo qalabkan iyo shaqaalaha tan iska leh iyo shirkadda ay baartanarka yihiin ee Alxayaad. Runtii duruufo badan baan kusoo shaqaynay. Waddada markii hore waxay ahayd wadda surface dressing ah. Tala ka timid maamulka iyo shirkadaha ayaa waxaanu go'aansanay inaanu ka qayb qaadano annagoo waddaniyiina, lacag 100 kun kor u dhaafaysa ayaa ku darnay qaabkii surface dressing-ka ahaa oo jilicsanaa. Waxaan u bedelnay nidaamkan casriga ah oo 5 cent aan ka dhignay, maadaama aanu nahay shirkada waddanaya dalkeena wax ku darsanana diyaar u ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa ciddii nagala qayb qaadatay oo labada maamul u horeeyaan ee degmo iyo gobol iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo wixii aan uga baahanno iyo ganacsatada xaafadda tan degan. Sharaf weyn bayna noo tahay maanta inaan madaxweyne noo dhagax dhigtid.